siduu Ilaahay kaaga ilaaliyo, kaaga badbaadiyo jirradan xun oo hadda socoto oo daawada loo la'yahay, iyo jirro kasta oo xun. Ducadan aqriso, ku ducayso mar walbo. Alxamdulillaah, wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah, walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel walba adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii sagaalaad oo aan ka sheekeynayno adkaar, ducooyin, aayada qur'aan, salaad oo qofkii sameeyo la ilaalinayo. Subaxii qaaraa la akhristaay, galabtii qaaraa la akhristaay, habeenkii qaaraa la akhristaay, subaxi bis qaaraa la akhristaay, habeenkii bis qaaraa la akhristaay. Kulli waa kasoo sheekeynay, waa lix xalaqo. Maalinta koowaad waxaan kasoo sheekeynay bismillaahi aladii laa yadur maa isma shay, qofkii yiraa saddex mar in la ilaalo wax walba kaga kaafinaayo. Maalin labaad waxaan kasoo sheekeynay qul huwa allah qul acuudhu birabbi falaq qul acuudhu birabbi naas, saddex mar subaxii galabtii la dhahaay. Maalin saddexaad waxaan kasoo sheekeynay laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu lxamdu yuxyi wayumiitu calaa kulli shayin qadiir. Salaada subaxii, salaada casir kadib, salaada maqrib kadib aan dhahay. Maalinta afraadna waxaan kasoo sheekeynay acuudhu bikalimaati illaahi taamaati, qofkii yiraa saddex mar subaxii galabtii. Maalintii shan waxaan kasoo sheekeynay laba aayad, qofkii aqiya habeenkii in wax walba laga kaafin. Maalintii lixaadna waxaan kasoo sheekeynay salaad oo haddaad tukati maalinta bilowgeeda ilaahay ku xifdina inta dhiman. Maalinta toddobaadna waxaan kasoo sheekeynay aayad habeenkiina la akhristo, subaxii galabtiina la akhristo, laguga ilaalinaayo. Xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadii sideedaad, waxaan kasoo sheekeynay duco la akhristo intaan guriga laga bixin, ilaahayna uu ku siinayo afar arin ay ka mid tahay in lagu badbaadiyo laguna xifdiyo. maanta maalinta sagaalaadna waxaan rabaa inaan kula wadaago duco nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ku ducoysan jiray: laga magan galo jirro kastoo xun, waxyaala aada u xunaa jiro ibni aadan ku dhaco, jirooyinkaas xun, saddexdan jirro xun ilaahay ka magan galo. ducadana waxaa waaye allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wamin sayi'i alasqaami. ilaahayow, allaahumma ilaahaygu, acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, qof la magan gala allaha ugu weyn, ilaahayow adiga awoodda badan, waxaan kaa magan galaa baras, waa jirro maqaarka ku dhacda waaye, waaljunuun, inaan waashtana ilaah waan kaa magan galaa, maskaxda iiga tagto, caqliga waa nicmo. waaljudaam, judaamkana waa jirro xun oo iyadana jismiga gasho, waa sidii barastoo kale waxyaray ka bedelan tahay. wamin sayi'i alasqaam, iyo cudur kasta oo xun. cudur kasta oo xun, coronavirus ha dhihin, AIDS ha dhihin, TB ha dhihin, kansar ha dhihin, jirro kastoo xun waaye, hal jirro ma, iyo wax kaloo gadaalka imaan doona, ilaaha uu ku xig gadaalka imaanaya. diintiina waa diin cadiim waaye, magac ma sheegayso, jamci kasoo qaaday. iyo ilaahu, waxaan kaa magan galaa jirro kastoo xun, jirradan hadda socoto, dowladihii waaweynaa, xoolaha iyo cilmiga iyo research centerka lahaa u la'yihiin daawo, ilaahu adaan kaa magan galay. ilaahayow naga magan geli, waa nuugu ducooynaahe, aamiin dhaha. allaahumma innaa nacuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wamin sayi'i alasqaam. allaahumma aamiin. ilaah, waxaan kaa magan galnay barasta, waxaan kaa magan galnay waalida, waxaan kaa magan galnay judaamka, waxaan kaa magan galnay jirro kasta oo xun. aamiin dhaha. waxaa laga ducadaada inuu ilaahnu aqbalay. allaahumma aamiin. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. ha hilmaamina, xifdi oo ku ducayso walaalaha kalena usii gudbi, khayrka dadka la jeclaa oo khayr allah ku siiyey. jazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.